waxa uu soo galay mid ka mid ah meelaha laga cunteeyo. waxa uuna dalbaday cunto midii ugu fiicneed, balse maxaa dhacay? Si kadis ah waxa uu arkay 2 caruur ah oo gaajeysan, kuwaas oo taagan iridka halka uu fadhiyay. yaa Allah, naxariis ayaa gashay qalbiga ninkan. waxa uu u yeeray 2dii caruur, waxa uuna ku yiri, soo fariista halkan, isaga oo u dhaal cadeynaya. dalab cusub oo cunto ah ayuu u dalbay caruurtii. bal fiiri asxaabay, qaabka uu ugu sheekeynayo uguna muujinayo dhool cadeynta si aynaan uga xishoon. waa sida in aad arkaysa oo kale aabba iyo caruurtiisa oo meel wada fadhiya oo hal miis ku wada cunteynaya. caruurtii ayuu macsalaamiyey, iyaga oo faraxsan ayayna maqaaxidii ka baxeen. waxa uuna soo aaday dhanka xisaabiyaha maqaaxida, balse maxaa dhacay? milkiilihii maqaaxida wuu ka diiday in uu ka qaado lacagta ninkan. waxa uuna u dhiibay warqadan oo ay ku qoran tahay: laa namliku aalatan xisaabiyah tuxasibu thamana al-insaaniyah, oo ay micnaheedu tahay annagu ma haysano aalad xisaabin karta qiimaha bini'aadannimada. xaqiiqdii bini'aadannimadu laguma qiimeyn karo lacag iyo wixii la mid ah. walaalayaal, haddii aad aragtaan dadka masaakiinta ah ee aanan haysan quutulyoomka ay ku noolaan lahaayeen, caawiya oo garab istaag u muujiya. sii faafi muuqaalkan. mahadsanidin.